waa kula talinayaa ee dhegayso. Dadka kan ama dadka dhaqanka noocaana leh weligaa fursad ha isku siin fursad labaad, weligaa ha siin. Haddii ay markii hore ka heleen fursad koobaad, fursad labaad ha isku siin. Haddii aad fursad labaad isku siisid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aadan noloshaada ka fakarin. Bulshadu waa xiriiriyaan dhaqan iyo howlaa dhexmaraya, laakiin wax badan baa soo baxaya. Qofka intaadan xiriir la lahayn iyo marka xiriir la yeelatid kadib, waxyaala badan baa farqiya kuu kala dhexan adiga xataa saa u fakirisid iyo waxyaalaa samaynaysid. Laakiin dadka kani ma ahan kuwa haddii xataa fursad koowaad ka heleen inaad fursad labaad siisid. Gabar iyo wiil, nin weyn, haweeney weyn, mid yar, mid dhexe, wuxuu dhawaa yani waa kula talinayaa ama taladan waa siinayaa. Qofka koowaad waxa weeye waa qofka kaa tagay sabab la'aan. Sababi ma jirto, ku isjeclaydeen, xiriir baa idinka dhexeeyey, muddaad soo wada qaadateen, noloshiinana soo gebagabaysaan, bimacanaa xiriirkaas oo guur u beddeshaan oo saldhig weyn yeelataan baa isku ogeydeen. Si aad u ogeydba in howlahaasi aad ku wada jirteen si hoosu hal mar sidii jinkii ayuu faryadada bidix ka baxay sabab la'aan. Sabab adigu aad sheegi kartid ma jiro, sabab la'aan buu kaaga tagay. Qofkaani markuu sidaa raqiiska kaaga tagay isagoo muuqday oo waqti kaa dhubayay, naftiisa ma kalifa oo naftiisa ku kalifay ma yacni inuu ogaado qiimaha aad isla wadaagteen iyo ballanta idinka dhexaysa iyo xajmigay leedahay ku fakari mayo. Marka hal mar buu siibtay yacni sabab la'aan. Qofkaas hadduu mar labaad ugu yiraahdo fursad isii maya dheh. Qofkaasi iska ilaali, intaada fursad labaad siidin kun jeer fakir ayaan ku leeyahay. Qofka labaad waxa weeye waa qofka kaaga tagay sabab adduunyo. Kani waa midka ugu khatarsan, kani noloshaada ka tir, fursad labaadna ha siin. Hadday gabar tahay yaa du wiil yahay. Wiil baa kusoo wuxuu leeyahay gabar baanu isu shukaysan jirnay, waan isjeclayn, muddaanu isu soconnay, marka waxaan dhihi jiray hadda isma guursan karo, waayo anigaa fursadii saamixa weyda faqri iyo dhibaato haysta, shaqana ma haysan, sanadan badan bay qaatay, waagida maxay tiraan kuma dulqaadan karaa, nin baan hadda helay, haya way iska guursu yiri, ninkiibay aaday wuu guursaday, adiga muddo kasoo wareegtay hal sano guurkeediya, aniga shaqaana helay, maasha allah, way kala kacday. Kadib bay ogaatay, waa igu soo noqotay, waxay tiri ninkaan iska soo furay inay iga weyn way, tusaale oo kale ama kama helin ba, marka adigan ku jecel. Maxay marka hore kaaga tagtay? Maadi, kani xoolo ma haysto, kuma sabri karo, guurkii ballanta waa loo sabraa. Marka waqti iyo niyad laga leeyahay, 10 sano ha qaadato, 5 sano ha qaadato, 6 sano ha qaadato, 8 sano ha qaadato, ka badan ha qaadato, qofkan wuxuu kaaga tagay sabab maadi. Tusaale oo kale, lacag baad lahayd markuu guursanayay ama isguursanayseen, lacagtii waa dhammaatay. Markuu lacag dhammaatay, fariin baa la keenay, waxaa la yidhi markii lacagi dhammaatay baa jacaylkiina dhammaaday. Marka sabab maadi ah ama adduunye ah oo miisaan sidaa u weyn lahayn buu miisaan ka dhigay, kaasoo xiriirkii ku dhisay. Mar labaad hadduu kugu soo noqdo yiraahdo fursadiisi, fursadkaasi ha isku siin, haddii kale noloshaadu waxay noqonaysaa mid qaar ka tuura. Midka saddexaad waxaa weeye waa midka doonaya noloshaadu inuu istaajiyo. Yacni adigu nolol baad lahayd, markaas baranaysa qofka wuu noolaa, waxba wutay, aqoon buu wutay, ama uu shaqaysanayay, ama jaamacad buu dhiganayay, ama iskool buu dhiganayay. Marka ku hantay wuxuu rabaa wax walba inuu joojiyo, aqoonta jooji, waxaan jooji, shaqadan daa, wuxuu rabaa inuu ku hanto, noloshaada dhan buu istaajinayaa. Wuxuu rabaa noloshaada inuu ku koobo qofkaani asaga dushiisa inay hayso, ku haysto inuu haddii la kuriyo waxa keliya uu ku dhaqaaqayo ama aad ku dhaqaaqaysay tahay waxa asagu kuu sheega ama wuxuu asagu ogyahay. Keliya noloshaadii hore aad wadatay wuu xiray, shaqadaadii uu kaa joojiyey, waxbarashadaadii uu kaa joojiyey. Gabar waxay ku leedahay nin baa isguursan rama, waa isjeclayn, anaga waxaan bartaa, waxaan ku yiri aan dhameeyo, dhameeyo buu yiri. Markaa isguursan wuxuu yiri ma jaamacadda iyo iskoolka joojiyey, waxaas waxba kama jiraan, waxba guriga ii joog. Qofkaani noloshaadu rabaa inuu asaga kusoo koobo, kaasta fursad labaad hasiin haddii allah farad uu kaa siiyey. Sababtoo ah wuu ku hantiyey, hadduu sidaa ogaado markuu kaa tago wuxuu ogyahay inaad usoo noqonaysid, sababtoo asaga ku maamula. Wax kale oo xiriir kulele ma jiraan, oo nolol kale xiriir la leedahay, waxbarasho iyo shaqo iyo waxyaalahaas ma jirto, asagaa kusoo xirxiray, asagaa ku yeeshay. Markuu kaa tagaa uu kuusoo noqono, uu kaa tagaa yacni sida asagu ku leeyahay kuula dhamma. Marka fursad labaad kaasi ha isku sii. Qofka kale xiga waxa weeye waa qofka adiga iyo ehelkaada mushkilad ka dhexdhelihiin. Gabara waxay ku leedahay ninka aan isguursan ama ninka aan isguursan rabno hooyaday ma jecla, ama hooyaday buu ugu diraa, ama aabahay buu ugu diraa, ama walaalay ugu diraa, ama saaxiibaday, aniga dhan mushkilad baan ka bixilaa. Kaasna fursad labada isku siin haddii hal fursad uu kaaga faa'iidaystay. Sababtoo ah gabar waxaad arkaysaa kula haysa wiil baan isu jecelnahay, ehelki waa noo diideen, ama ehelki sababna asaga waa waxaas inay diidaan hawlaha ilaa caqliyadiisi iyo ragnimadiisi ma isticmaalay, kadib waa la fakanaya ku leedahay maya saa sabeyn. Ehelkaada wax kaaga fiican ma jiro, ehelkaada waa kuwii kula jiray noloshaada markaa soo bilaabaysay, waa kuwii sababay jiritaanka noloshaada iyo adduunyo, walow waa kugu adkaadeen mararka qaarkood. Ehelkaada cidna kuma bedeli karto, ehelkaada ayaa asaga haday noqoto, ehelkaada ayaa haday noqoto, ehelkaada dheh. Qofka mushkiladda ka dhexdhalinaya adiga iyo ehelkaada qof noloshaada u haboon ma lahan, fursad labaadna ha isku siin. Qofka xiga waxa weeye waa qofka haddii khalad ka dhexdhaco ama iskhilaaftaan ama wax isku qabataan,
ku ihaanaysanaya muxuu ku ihaanaysanayaa xusuusihiina hore taariikhdii hon hore ama midba leedahay buu kugu caayaya ama dhaqan aad leedahay kugu caayaya xitaa qabiilad ka soo jeedid iyo deegaan ka soo jeed buu kugu caayaya marka iskalaabtaan mushkiladeed ka dhacdo qofkaasna fursad labaad isku siin waa qofka adiga marka isku dhacdaan mushkilad buu waxay doontaa noqotay waa iskalaaf yahay haddaad iskalaabtaan kaliya wuxuu isticmaalayaa oo kugu ligligayaa wax uu adiga kugu ihaanaysanayo ree hebel iyo deegaan hebel iyo mid hebel iyo saanaad haydiyo hadduu wiilku ku yiraahdo naa walba saasay anaan saan ka dhigay fursad labaad kaasaa isku siin karaama karaama ama laga yaabaaba inuu kugu adeegsada khaladaadka adiga kaa dhacay laga yaabaa in aad allaha saamaxa dhalinyaro badan wiil iyo gabar isjecel yihiin meelaa la isku ballansanaya waxaa laga yaabaa waxaan la jeclaysan ama ficnayn inay ka dhacdhacaan laga yaabo oo xataa faaxishadii xun intaa la gaarinba waxyaala ka horreeya muqadima hadda waxaa laga yaaba marka isku dhacda wiilku inuu dhaho awal wax xun baa ahaydba habeenkii igu horreysay iyo maalintii igu kaa horreysay iyo waqti aan ku jeclaaba saasaan kaa samaynsan jiray ma haddaad ii diibisa yacni khilaafiya mawduuca dhexo uu adeegsanayaa khaladaadkadii hore ama xasuusihiinii hore ama waxyaala adinkaydii horeeyey ama adiga wax kugu tacalluqa midab dhaqan deegaan waxyaalo ama fikir ama waxyaalo un waxay doontaa noqoto qofkaasi waa qofka ihaanadaada iyo bahdilkaada ku xeel dheeraada si xun ku bahdila qofka haddii deegaankiisa iyo qabiilkiisa iyo dhaqankiisa lagu caayo si xun baa loo bahdilay kaas kan xiga waxa weeye waa qof muddo kaa maqnaa waa isjeclaydeen muddaa weyney bil laba bilood saddex bilood kuma soo wacayo kuma soo xirinayo adiga la wacayo marka mar dambuu soo noqonay wuxuu ku leeyahay wallaha waa ku jeclaa kamana suulinaa ku jeclaado haddaana ku doonayaa waa iskuulsanaynaa yacni muddo yacni qofkaasna waxaan ka warinaa qof soo celceliya arrimahaas muddo dheer kaa maqnaa bil laba isbuuc la kala maqnan karaa xaajitiri darteed iyo isbuucya ama haddii alle ku runya maalmo ama saacado laakiin mid maqan saddex bilood laba bilood afar bilood shan bilood lix bilood kadibna kugusoo noqonay ku dhahay weli waan ku jeclaay haddaana ku doonaya waana ku raba ku dhahay qofka noocaasna fursad dama ha isku siin waayo qofkaas wuxuu aamid inuu awood u leeyahay markuu rabo inuu soo noqonayo markuu rabo inuu tegay qofka xiga waxa weeye qofka u kasaya inuu ku bahdilo dadka kale hortooda dadka ku arka asxaabtooda joogtaa meel buu ku bahdilaya hadalla quursi ku dhahaa ficil quursi ku dhahaya yacni hadal yar markaa ku tiraada waa qofka kugu bahdilaya weliba si weyn dadka hortooda dadkaasi waxay doonaan baa noqdeen qofkaasna fursad labaad ha isku siin fursadda hadda aad siisane ma ahan fursad uu istaahilo qofka xiga waxa ugu dambeeya soo qaadanaya waa qofka kuula dhaqmaya sida isagoo kuleh inuu ku leeyahay kulo kuula dhaqmaya wuxuu rabo kugu dhahayaa wuxuu rabo kaa daynaa markuu rabo kuu imaanaa markuu rabo kaa tegaa markuu rabo kusoo waxa markuu rabo kuma soo waxay yacni qof kuula dhaqmaya sida isagoo kuleh tusaale oo kale waxaa laga yaabaaba haddaad isku dhacdaan inuu kaaga argoosto si xun oo kaaga argoosto waxyaala adigu kaa hayo oo khaladaad adiga kaa dhacay ama adiga shucuurtii iyo jacaylka ku hayo kaa tambaso yani bixisay waxyaala noocaasa taariikhdaada ku saabsan waxyaala yacni waa qof ku ligligaya wey sida milkiyadiisu kuula dhaqmaya dadka noocaasa hadday fursad aada isku siisay koobaad mid labaad ha isku siin kana tasho sax weye dadku waa isku dhacayaa waa la kala tagaa waa la isku soo noqonayaa dad badan waa istaahilaan fursad labaad iyo mid saddexaad laakiin dadka noocaana fursad labaad iyo mid saddexaad ma istaahilaan tii horaad ku khaldantay cibro iyo cashar ha kuugu sugnaado jazaakum allahu khayra.